عدوغا مالبن شيكتو امريقا مسوقابتو عدودا مسولي احذي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودا وهذا صحابت قيبتي لبعض الشيكة ذي جحالي نسيب ايان وحلقي كسيان بقاذينا كو قبتة جنالك لايك كو قبتة سبسكرايب كومنت شير قريه جنالك سيما عرقتي وقالو أصحاب كلا وفر بدن and channel كنا دو بلادو and مركا وحي إنه جو شوكتي تي أو ماركتي تي أو قبادي أي صون قطي أي كصون قطي قرقي كدبنا أي كو أنستي إنه شوكتو and ويلك قرقي قبادة كدب محادة أي ويلكي وحو يدي ان وحو اتغي والدكيس وحو اشغي هو يديس ان قواداني اي ماركتي دي حافظة جوكتو وبكس قبادي شقدي حافظة دانا يلو ريكتي وحكس تيرير كو قبتا مركا قفكو دد وحايل النهاية مسلمين هدي وقفكو ماركتي وقرقاك تشوكو وحاول بكو قبتو و هدي حتى علاكي يلي المحاب دا الشي قفكو حقو يكو يلنيا arad beel ayuu kugu yeelnayaa in maxaan ku dhahdaa dhaqaale ayuu kugu yeelnayaa qofku markuu ilmaad la shee uuna ahayn qasab wuxuu kugu yeelanayaa in maxaan ku dhahdaa xuquuq inta ka badan sida maaragtay mushaar la siiyo in maaragtay la ama sida ubadkaaga oo kale la arritiro wuxuu rabo dhalo iibiyo yacni qofkaasi uuna ka dareemin baahi meelna marka kadib wiilkii wuxuu u tagay maxaa ku dhahdaa hooyadii wuxuu kala sheekaystay arrinta gabadhan waxay isku afkarteen in maaragtay gabadhaani maaragtay aynan qaadi karin xaq xuquuqda ay leedahay kadibna uu gabadhan maaragtay de wiilkani ugu taliyo sida uu isagu jecel yahay bikas isaga keli bikas isaga keli ayay ka taqaanaa magaalada cid kale kama taqaano garaale ahaada markaas wuxuu wiilkii go-aamiyey adiga gabadhii bikas xaafadaha reerka waa la iska soo warwareegaa waa taqaanaa ina waddankii dadku wuu iska warhayaa oo gabadh kasta guriga joogtiyo wixii meesha ka socda dumarku way iska warhayaan gabadh maaragtay maxaan ku dhahdaa deriska ah ayaa aragtay gabadhaani say maaragtay waxuu qabato waxay tiri gabadhaan aniga ila joogaysaa aniga ayaa mushaar siinaya aniga ayaa maaragtay daryeelaya oo dhaqaalaynaya soo wiilkii ayay maaragtay ka codsatay inay gabadhaas ay maaragtay ka kaxayso xaafadooda oo ina geyso gurigeeda si maaragtay dee aa u shaqaalaysiiso dee mishaar saxa ah oo xalaalana ay qaadato gabadhaani dee isku fallaasho dhinaca maaragtay baahiyaha habluha ay leeyihiin si ay maaragtay u maaragtay daboosho baahideeda intay shaqaysato adiga tii baa la isku afkartay gabadhii wiilkii sidii buu xaafadoodii kaga saaray gabadhii buu kala tashaday gabadhii waxay tiri waa sax haddii ay hooyo raalli ka tahay waan tegayaa oo waan shaqo tegayaa gabadhu waxay noqotay gabadh xaafada ka mid ah sidaad u jeedo waxay rabtaa inay samayso wax maaragtay ay reerku ay raalli ka yihiin oo keliya kay waxaan ku yidhi reerku raalli bay kaa yihiin aniguna raalli baan ka ahay marka maaragtay anigu ma shaqaysta arday baanahay waad ogtahay waxaan dhibaa oo dhan dee adigaaba maaragtay dabooli lahaa oo wax walba ku siin lahaa laakiin waad ujeedaa inaan arday ahay waxba ku qaban karin marka dee haddii aad soo noqotay adigu iska u shaqayso dee jibuuti halkan waa isku mid meel kastaad joogto kolley waad shaqayn lahayd markaa dee saa u shaqayso adiga alxaasil gabadhii wuxuu ka saaray xaafadoodii wuxuu rageeyey gurigii kale gabadhii shaqay bilowday kadibna dee maxaa dhahay maalin maalmaha kamid a waxaa isoo gaadhay buu yidhi
in gabadhii maaragtay gurigii uu maaragtay ogaa laga kaxaystay ayaa kaxaystay. Marka wuxuu yidhi adeerkay maaragtay islaan uu qabo oo maaragtay ayaa ka soo sabatay reerkii uu geeyey oo tiri lacag fiicanna waan ku siinayaa. Midda kale waxaan ahay wiilka ehdadiis, dee marka qaraabadii dhexdeeda ayaad ku jiraysaa, adiga sheeko maaragtay dadkan ajnabiga ah iskaga soo tegiyo cayn ay gabadha ka xigsanayso kale, adiga waxbay ku akhriday gabadhii waa la kaxeeyey. Wiilkii lagalama tashan halkan waan ka tegayaa, xaggaasaan tegayaa. Deen kadibna maxaa dhacay? Kadib maalin maalmaha kamida wuxuu dhahay wiilkii isaga oo maaragtay waxaa ii timiday buu dhahay islaantii uu adeerkay qabay oo xiimaysa waxayna igu tiri buu yidhi gabadha gurigayga joogta ma taqaana. Markaasaan ku yidhi buu yidhi gabadha gurigaaga joogta, gabadheed yacni ka hadlaysaa magaciid, because wuu garanayay waxay tidi magacii bay sheegtay. Intaa waxaa kasii daran nin waxyaabaha qaarkood oo dhaca waa maaragtay waa sheekooyin maskaxdaada ka weynaada. Intaa wuxuu kusii daray waxay igu tiri buu yidhi hadda waa islaantii adeerkii qabay ee gabadha ka haysatay, gabadhii gurigii ayay xadday oo waxay maaragtay qaadatay shindad buuxda oo inamo arday oo aan ido u ahay oo guriga jooga leeyihiin, shindadii ayaa la laayahay. Marka shindadii haba la waaye maxay ku dartay? Waxay igu tiri buu yidhi waxaan u tegay faaliye iyada oo tilmaamaysa qaabkayga, dhararkayga, midabkayga iyo yacni waxyaabo kamida maaragtay just like tilmaantayda oo kale ayay wuxuu yidhi tilmaantay. Faaliyihii wuxuu igu yidhi batiri wiilka saas iyo saas iyo saas ah ee ay gabadhu keligii uun taqaano aynan magaalada cid kale ka garanayn, kaabay shindadii markay qaadatay ay u geysatay. Marka wuxuu wiilka wuxuu leeyahay qofkan faaliyuhu sheegay ee shindada loo keensaday waa aniga. Marka wiilkuna wuuba ka xanaaqayba gabadhan, dee iyadu iskeed go-aan iska gaadhay tashatay ee meeshay doonto maraysa, tiyoonan magaalada si fiican u baranin oo keligii uun magaalada ka taqaan. Marka waxaa dhacday waxaan ku yiri buu yidhi islaantii cidaday ahayd edoma aniga ayaad maaragtay iiga shakisan tahay inay gabadhaasi alaabtii gurigaaga ay kasoo qaaday ay ii keentay. Marka waxay igu tiri buu yidhi haayo anigu weydi adiga kaagama shakisnay laakiin faaliyaha ayaa kaaga shakiyey oo yidhi isaga ayay u geysatay. Okay, waa sax. Haddii aan aniga alaabtii qaatay oo maaragtay ay gabadhaasi aniga alaabtii gurigaaga taalay aniga ii keentay, de aniguna aan shandado maaragtay dharahuna ka buuxaan oo wiil yaroo arday leeyahay aan qaatay oo aan iib geystay, waa sax. Laakiin arrinkan dee waxaan gaarsiinayaa ayaan ku yiri buu yidhi hooyada iyo waalidiinta. Dee halkaasaa lagaala sii wadayaa kolley waxaan u arkaa arrintan midaad aniga igu soo weerareysad rabto inaad igu fool xumiso. Dhar gurigaaga laga soo xaday wuxuu kuma falayo, mana aaminsani inay gabadhaasi dhar xadayso. Hadday dhar xaday maxay gurigaaga u joogtaa? Qofku markuu wax guri ka xado waa qof tashaday buu iskaga tagaa meesha soma? Weli gabadhii way joogtaa, way shaqaynaysaa. Wuxuu yidhi saan maqlay
qolinta lagu soo qufulay gabadhii oo guri dhexdeeda lagu maxbuusay ayaa maaragtay kolla waxaa lagu yidhaahdaa inamadan lixdaabaan kugu sii dayni oo kugu baashaali haddaad shadadii oo dhara keeni weydo buuxda oo sideedii ah. Mar waxawaa la jiiday oo waxaa lala askar baa lagu geyni waa lagu xidhi bikas gabadhani waddankan cidna kama taqaano cabsi naftii baa halkaa u timid. Marka waxay qaban karto iyo awood midna malahan. Wiilkan inanbaba tago reerkan oo maaragtay dee adeerkii uu maaragtay ku qabo islaantan saanu soo weerareysa ee isaguna weligii gurigeeda tegin leh qof soo xaday shandad guriga taalla adiga kuu keenay iyadoo ka dhiganaysa maaragtay faaliye maaragtay inuu u sheegay. Marka dee wiilkii waxaan ku yidhi buri dee faaliyihii u yeero oo aniga gacanta ay tabsiyey shandadan halkan geeyey maaragtay xagaaga soo qaad. Mar haddiiba faaliyihii kuu sheegay shandadii soo qaatay oo gabadhaas aniga ii dhiibtay deer haku inta kusoo raaco aniga farta haigu tilmaamo dee nintuuna kaxeeyahay tuso shandadii meelan geeyey haddii kale dee waxaan adigu yidhi arrintani waa rayn. Maaragtay fadeexad iyo fool xumaa adii la bareedhay gabadhii aad maaragtay sidaan maqlay aad sidaad doonta u gashay aad reer kaga soo xabday lacag baan kuu kordhinayaa aad kaga soo kaxaysatay ood gabadha shaqadeeda iyo maaragtay fanaanteeda kusoo jeclatay ood gurigaa ku keentay maantana intaasoo fadeexada iyo waa lagu kufsanay iyo booliis baa u yeeray iyo maaragtay aad ciqaabadii iyo gurigaaga dhexdeeda ku marisay iyadii baa soo dhaaftay aniga baad ii timiday ood leedahay shandadeydii lasoo xaday baa lagu keenay oo adaa iib geystay dee waxaan ku yihi sheekadaas hadduu aad erkay maqlo adigana inuu gurigaaga ku baabo oo sheekadani aad u xumaato haddii aan waalidkayga u tagana dee waalidkaygu adigaba maaragtay banaanada ay dagaalo ka dhacaan oo marka dambe uu adeerkay maqlana dee sheekadu ay adiga maaragtay saameyn weyn kugu yeelata ayaa dhacaysa. Markaas waxaan ku yiri eedee xishooyo orodo gurigaaga iska noqo gabadha aad maaragtay silcinayso uun halkaas silceedii uga sii wad kolla waa lagu kufsanayaa kol booliis baan kugu yeeraya waxaad doonto ku samee haddaad doonto dee maaragtay iyadaa maaragtay qaldan iyadoo gurigaaga timiday iyadoo ku moodeysay inaad tahay qaraabo anigaygu xidhiidha marka qaladkii ayaa shakadii. Markaa wiilkii wuxuu yidhi gurigii ma tegi karo gabadhii ciqaabadii yaala mariyey wuxuu yidhi goor dambe ayaan wuxuu yidhi tegay gurigii odee gabadhii aan wareystay gabadhii wuxuu yidhi intay refrefantay ayay maxaan ku dhahdaa u egtahay qof maaragtay muddo dheer xabsi ku jiray murugi iyo dhibaato iyo halis walbana ay iskugu biirtay. Alxaasil adiga gabadhii qaladkii ay samaysay iyo sidii ay maaragtay ku raacday maaragtay islaantan dee ku tiri lacag baan ku kordhinayaa oo waxaasan ku sameynayaa oo saasan ku yeelayaa wataa martay maaragtay ciqaabteedii dee wuxuu dhahay iyadoo ila tashana go-aankeedii gaadhay adiga markii aan gurigii tegay waxaan arkay buu yidhi dharkii oo la helay shandadii dharka ahayd ee la sheegayey oo wiilkii maaragtay mataqaanaa wiilkii lahaa uuni uu qaatay oo uu soo celiyey balnintaas waxay intaasoo fadeexadii intaasoo ceebo u martay ilaa wiilkaas lagu jaaficiyey oo dhibaato kusoo gaadhay waa shandad ninkii lahaa uuni qaatay uu la maqnaa dee markuu soo celiyey yaabkii adduunka islaantii yaxyax dee anigu ma aqaana inay inanta raali gelisay oo maaragtay dhibkii ay geysatay ay inanta ka raali gelisay balse aniga wuxuu dhahay shanqadnu iyo naala ima dhihin tiyo intii aflagaadii iyo dhibaataha la ii geystay ka soco inantii iyo inankii xagee ku dambeysa arrintoodu. Inankii wuxuu yidhi waxaan maqlay gabadhii way maaragtay
magaaladii way baratay, rag kaley baratay, dad kaloo badan bay baratay, saxaabo kale yeelatay. Soo adiga xoogaa liblibteedii ayaa badatay, qofku iska dumar moogta. Dumarku si kasta haddii ay ku jecel yihiin marlay muruqmuruqda iyeenay gacmaha meel ku fiiqfiiqaan kulli maaragtay inay tahay dhaqan iska jira ayaan malaynayaa. Anigaa arkay, isagaa arkay, dad badanoo arkayna way jiraan. Waayo gabadha ma qabtid, gabadhaadan qabin oo xidhiir undin ka dhexeeyo. Waa qof madax bannaan oo si ay ragga uga xorato maaragtay qofka ay doonaysaa inay nolola wadaagto. Way ballaarsanaysaa gogosha, gogoshay ballaarsanaysaa oo maaragtay gacantay dheeraysanaysaa oo ay maaragtay meelo badan ku gaadha ay ku mashkaxiso. Bahalkii la odhan jiray mashkaxa ee maaragtay jawaanka haruurkaasaa loogu dhufan jiray, haruur badan intaasaa looga kasoo daadiyo, afka hore u dhuuban yahaysaa marka loo yargeliyo, wuxuu kasoo daadinayaa maaragtay sarci badan oo ku jira jawaanka. Markii laga saarana jawaankii wax ma yeelayo oo meeshii laga geliyey, maaragtay haruur kama soo daadanayo, sarciga meesha ku jira, raashka meesha ku jira kama soo daadanayo. Sababaasasa loogu mashkixin jiray bariiska, maxaan ku dhahdaa iyade raashinka noocyadiisa kala duwan, afyarbuleysasa loo gelaya, wuxuu kasoo daadiya wixii gudaha ku jira si loo ogaado yani raashinka noociisa iyo waxaan deema la iibsan karaa iyo wax siduu yahay loo ogaado. Marka kolley gabdhuhu waa saas oo dhowr meelood ayay faraha la galgalaan oo ay wax ka raadiyaan totally inay maaragtay xaq u leeyihiinna waan u arkaa. Laakiin innaga haddaynu nahay rag, waxaan u aragnaa khiyaamo haddii ay gabadhi maaragtay tiyo adiga kula leh xidhiid aad muruq muruq hoose ku aragtid iyadoo nin kale la hadlaysa ama aad maqashid. Adiga waxaasil wiilkii wuxuu ka xumaaday in gabadhii ay maaragtay hawada ka baxdo oo ira kale barato, xidhiidha kale samaysato. Kadibna wuxuu ku yidhi maaragtay dee mar haddii aaban ku gaadhsiiyey horumarkaas oo maanta aad magaaladii qofka aad taqaanid aanu ku koobnayn aniga oo rag badan iyo dad badan aad baratay, dee wuxuu ku yidhi guul iyo khayr ayaan ku rajaynayaa aniga maaragtay sheekadaydii iyo xiriirkaygii sidii ayaan maaragtay kusoo afjarayaa. Wiilkii adiga wuxuu go-aansaday inuu gabadhii iska gaaro. Sheekadii intaasoo sano socotay saasay kusoo gabagabowday. Gabadhiina mooyi meel ay ka dhacday, kolba wiil kolba wiil, because warkeeda wadaguu ka xidhay, xadhigeediina uu iska jaray, mas-uuliyadiisii markuu gutay uu ka dhigay naag maanta isku filan oo meel walba mari karta, sidii buu kaga goostay wax walba. Iyadiina waxaan igu maqal dambeysay buulinay Jabuuti ka dhacday gadaal ay ka aaday Jabuuti, meeshii ay dartii u aadi weyday ay maanta aaday. Deen kadibna sida aan warka ku maqlay buu yidhi nin carab ayay guursatay, halkii bay caruurga la dhashay, halkii bay ku dambeysay, bikaas binaadanku marku kala baaho wiilkiina danihiisu raacday, iyaduna danaheeda raacday. Sidaas ayay maaragtay sheekadii kusoo gabagabowday. Insha allah waxaa soo socda sheekooyin badan oo xiiso badan, dhacdooyin badan oo ayaab badan. Channelka ku qabta subscribe, liketa saara, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.